كلن كانوا كر لغو قاد يسيد لغو وعي قلنا هبلشة كودا عن قبل كتقدر حنون كهش أي في أيريس كايا مانت سر رسمي أو غفر ميجودها مقالة برع وكلن كانوا صعدوا أنا مدافر مع الموضة يا وحكة قيب قادنا يا لالباتن حمنا ذاك كلا صعدا ورد بلشة كودا عن قبل كتقدر وحنا سر رسمي أو سو قبل قابي كلن كان أورك تلو وذاك وفرق سكوي على عاصمة الصومال لا نهرجي سكاسو أنت بدنك الشقيا daryeel ka dadka la dariskaaba baselan nool xanuunka HIV AIDSka gudoomiyaha ururka talawadaaga caaneb abdii ismaaciil ayaa ka warantay dhibaatooyinka ay kala kulmaan dadka la dariskaa xanuunka HIV AIDS ku dhinaca bulshada waxana ay tilmaantay in inta badan kala kulmaan faquuq iyo waliba takoor ka dhana ah dadkaasi la nool xanuunka iyadoo ugu baaqday dadweynaha reer Soomaaliland inay si rasmi ah u soo dhaweeyaan una daryeelaan kana shaqeeyaan dhirigelinta iyo daaweynta dadkaasi waxaan yahayna dinintaasi ku dartay in xanuunkan uu baahan yahay in bulshada ku dhaqan guud ahaan gobolada Soomaaliland si rasmi ah looga wacyigeliyo xanuunkan isla markaana ay helaan xog ku filan oo ka turjumaysa sidii ay uga badbaadi lahaayeen xanuunkan ama sidii ay uga hortagi lahaayeen agaasimaha ururkan tala wadaag ayaa isna ka xog waramay waxyaabaha ururkoodu u qabto bulshada isagoo xusay in inta badan ururkoodu ka shaqeeyo daryeelka dadka la dariska xanuunka HIV AIDSka iyo waliba sidii ay bulshada uga wacyi gelin lahaayeen xanuunkaas agaasimahan ururka talawadaag ayaa sidoo kale waxa uu xuseen xanuunkan maro saddex marxaladood kuwaas oo kala ah buu yiri ka hortag daawayn iyo waliba daryeel loo sameeyay buu yiri qofka la nool xanuunkan waana bulshadu inta badan faquuqin agaasimahan ayaa mar uu ka hadlayay sababaha la isku gudbiyo xanuunkan ayaa waxa uu markiiba soo qadimay galmada lamaanaha حران يا حلال ميد كي دونان بها هادين سيدا وهذا الكو ديغي وحان اي فرينتي سو امو قتي ميد او بلشادا كو حسوسين ان لما نوه كهور انت آن اس عالفن اي اسكوه بيان عافيمات كو دي سلمر كان اي اسباران اساقو سي شرح اي اريغان قلمدا وحا وحسين ان آنو كو ايمن او كليا قلم حران بلسا اي اركان لما نا اسكو دا حيو عدر كان اسكو قد بيي وكيل كهيادة حكمين تي هج اي في ايريس كي قبل كتقدر مهدي جامع نور ayaa isna bulshada aan xuk ku filan oo ay kaga hortagaan xanuunkan HIV AIDSka ugu baaqay in dhigooda kale haysta aqoonta ku filan ay si rasmi ah daacadnimo ugu gudbiyaan taasina ay tahay buurta kaliya laga gabadbaadi karo xanuunkan dhibaatooyinkiisa kulankan ayaa waxa iska kaashaday hirgelintiisa hay'adaha UNICEF iyo waliba Progresio waana markii ugu horeysay ururkan talawadaagu si rasmi ah uu kulan noocan oo kale uu kaga hadlayo HIV AIDSka iyo sida looga badbaadi karo iyo waliba hanaanka ugu habboon ee bulshada looga wacyigelin karo oo ku qabto gudaha magaalada Burco Cabdi Sattar Sabri Telefishinka Qaranka Soomaaliland Burco